أني ومجعي وحل يرى محمد علي دوري دادي دون وحواي تدباتن إيو شانسانو وحان أدون كسو بيري كون سغال بغول أفرتن إيو لحدي إلا ما انتظان آن إذن لشيكي آن انتاز حمران مدعجري ما انتان يراي وحبا ما آن انقرن مركان قرات صدي ومركي آن قرات صدي وحي هيت intaan talyaani waxa mar soo galin 1900 kan tan soo galin magaalada muqdisho intay ka koobnayd magaalada muqdisho hal degmi ahayd waxay ka koobnayd 7 xaafadood 7daas xaafadood waxa kamida xaafada wardhigliira bondeere shibis oo la dhigi jiray bala jaarbo shangaani xamarweyne abdul asiis oo la dhigi jiray kanba maaro iyo xamar jijab intaas oo xamarka koobnayba talyaaniga markuu soo galay 1900 intaas asoo xamarka kooban yahay talyaaniga musa waxa soo galay 1900 asagoo ahay macallin tababar ah oo ummada Soomaaliyeed inuu gubanimo gaarsiiyo leedanka loogu tala galay ayuu xamar soo galay shaqadii uu qabto ugu soo reeyay waxa uu qoray ciidan ciidan qoray إذن كاس أفر بطليون أو ميلا إيهال بطليون أو ميلا إيهال بطليون أو ميلا لحداس بطليون أو غولا أفر تب بطليون وحال لي جري حيسان لي إذن حيسان دبار نحد أوغ حرين يهو أهاي مرا دير أو شو أدقى أد موديد ما تقانا كو بيرتن لجعي ودير دبار كاي كو دوما جرين أو كلا كلار أفر تب بطليون أفر كلاري لهاي إذن كاس بركو غوري kun sagaal abeeya kamid ay ragii barkaas ciidankaas qortay abeeya ciidankaas qortay abeeyo idi wakala tagen abeey aniga ugu gacanta ugu dhigay abeey aniga horta hor u raacay marka abeey waxa loo bedelay waajid waajid loo bedelay waay qaaday waajid u geeyay waal ka soo laabanay xamar la keenay meel hadda xaram meesh hadda meel ku taalo stadiye koonis geeskeeda soko meel ku taalo baqaro waaweyn ay ku yaaliin xaram military ah jirta kontayn labadi kadib dawladdi rayidka ay waxay halka dhigtay baqaro la yiraahdo economato economato ay waxa lagu iibin jiray qalabka dhismaha sida masaamirta alwaaxda lamiyeeriga ay dawladdu keenay jirta meeshaas baqaradaas miyey economato zamankii dambe loo yaqaan laakiin zamankeedu xaram military ahayd oo abeeya markaas xaradaas military markii baydhow laga soo celshay maashaasi kaan meeshi anoo joogo nasiib wanaag abahay xisbiga leegada unta waxa qalbiga ka qaad oo santiimadiisii halkan ku xirtay santiimada leegada oo halkan ku xirtay abahay waxa markii talyaaniga ay ku arkeen xisbiga inuu sitaa adii siyaasi ah taaliirin tuuma baada non odio militari shaqada laga eriyay abahay shaqada sida looga eriyay waa iska tag nin la dhihi jiray oo caan xamar ka ahay oo la dhihi jiray xasan maxamuud shuuriye oo caan magaalada muqdisho ka ahay xeryaha ciidamadana kulahay makhaayado xeradan la yiraahdo gaadiidka booliiska laakiin berigaas la dhihi jiray outer departamento loo yaqiin kontan labadi oo yiri aabahay caliyow maqaayadan iyo wad aniga hawlka ula kalaan ku mashquula abeeya markaad maqaayada la wareegay saas u jiga anigana maqaayada lagu kori jiro meeshaas aan joogi jiray saraakiil badan oo hadda aan dadka inta badan aad wada taqaaniin ayaan qaar meeshaas ku bartay qaar aad meeshaas ku bartay adiga konton iyo labadii bishiyaanan xusiisteen laakiin 14 nin oo sar oo leeyl sarkaal ah oo saraakiil ah oo alfiliyaal iyagoo ah Italia loo qaaday 14 nin 14 nin inta badan inaad taqaaniin aan jeclahay waxaa ka mid ah General Aidid waxaa ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa ka mid ah Salaad Gabeerkidi waxaa ka mid ah ninkii la dhigi jiray Abu Kursuulay Abu Kargacal Muday Baar Qaba ka mid ah waxaa ka mid ah Cabdullaahi Eegeedkii ninkii yiraahdo Maxamed Maxamed Cali Samantar waxaa ka mid ah Doonyaale waxaa ka mid ahay raggaas waxaa ka mid ahay laba nimo reer Hiiraan ahdo Nuur Cadow nin la yiraahdo iyo nin la yiraahdo Xasan Gaamuur laba nimo carabaha ku jirto mid la dhihi jiray Cabdalla Maxamed Faadil caan u ahay guli sare Dhoore ka mid ahay iyo nin la dhihi jiray Cabdalla Sandheere
oo u lutay asagoo booliska ku haray laakiin kan military uu aaday ee waxa kamid ahay adu rag 14 nimay ahaayeen 14 kinin Italia loo qaaday konton iyo 14 xamar ku soo laabteen xamar markay konton iyo 14 ku soo laabteen ayagoo xidig dhalaalaysa wato xidig layaal ah oo xidig biraho dhalaalayd wato niman badan oo 8 nimo haddana markaa waxa jirta Prime Academy ta la dhigi jiray oo ayaguna laba xidig layaal ahay oo 12 gaasna waxa 8 daasna waxa kamid ahay Maxamed Siyaad Barre Maxamed Abshir Muuse Mataan Daawud Cabdulla Xirsi Xuseen Kulmi Afrax nin kale dhigi jiray Aadan Kuukay nin liqliqato Cabdulla Barre Qalaaye habada iga dhimna habadkii hadda ay maskaxdiida ka baxay la iloobi kara konta ilaa sar goor way laa sar goor way habadkaas ayaga maqan li adiga nimankaas oo laba xidigliyaal ah oo nimankaan oo xidigliyaal markay yimideen ah ayagana la xidigii loo cadeeyo bir la uga dhigay xidiga biraha looga dhigay ninkan Maxamed Siyaad Barre waxa laga dhigay commander division regione Banaadir af Soomaaliga taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ee barigaas wuxuu ka koobnay Baraawe iyo Qoryooli iyo Dafeed, Afgooyi, Xamarko, Xamar, Balcad, Jowhar, Aadan Yabaal iyo Cadale. Intaasaa gobolka Banaadir buriga hore la jiray. Gobolkaas Banaadir taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Maxamed Siyaad Barre markaas ahaa. General Daawud asagana waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan asagana laga dhigay laakiin nimankan kale hadda ma xusiisto waan kale labadaana aad xusiistaa labada gobol waa in looga waa ka soo gudub nimankaas markay ay isku xamar la isku yimid markii ay kuwan dibadda ka yimideen oo taliyaasha kuwan laga dhigaa wixii military loogu talagalay ragga xiisan leedahay military loogu talagalay ma ogtahay military ay hal mara kulli booliis laga dhigay wax dhan oo dalka joogo wardiye fanaansad iyo ilaaladii maahe inta kale booliis laga dhigay wardiye fanaansad iyo ilaaladii gooni ahaayeen kuwaas oo ayagu wardiye fanaansad waxay xisaabsanayd tributary ahaayeen kastamada joog jireen canshuuraha dekedda iyo meelaha kastamada wax soo gala adiga shaqada tributary ilaahayeen wardiye fanaansad ab laayba eragaba saasaba fasirkiisa kaso gudub marka nimankan ilaalada la yiraahdo governatorial la shaqeyn jireen ayaguna governatorial la shaqeyn jireen governatoruhuna adiga amniga dalka amniga degmooyinka oo dhan governatora mas'uul ka ahay kaso gudub marka nimankan markii 14 kulli booliis laga wada dhigay booliiska ay ahaayeen 15 iyo 16 kuwan dib loo celshay haddana xidig layaashi dib loo celshay waxaa lagu celshay Italia Italia haddana 14 gool dib loogu celshay 16 soo laabteen laba xidig layaal ah kuwana qaarna gaashaan layaal ay noqdeen qaarna kabtanay noqdeen waa kuri u durkeen 16 waxaa haddana la soo rogay la yiri militarigii waa in la helaa oo militarigii la baxshaa booliiskana la kala reebaa hal la kala saaro General Daawud iyo Maxamed Abshir Muuse Mataan labaduba saasaa ninkana taliyaha ciidanka booliiska laga dhigay ninkana taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigay xoogga dalka markaas ma sameysno laakiin militariga waa intii martaan xiisan leeyahay oo dhan kulli militari ahayn xoogga dalka ay camalayeen waa baxeen auto meel liira auto group ay u guureen markaas oo hadda liira xalane barigaas auto group baa la dhigi jiray auto group-badaas u guureen nimankan taangiyaalkii iyo xataa calaamada booliiska ku buufsantaa rinjiga booliiska marsanay rinjiga booliiska waa taqaan waa rinjiga buluuga booliiska askale rinjiga militariga waa rinjiga cagaaran oo kaakiga labadaas ay rinjiga kuwan rinjiga kaakiga ahay baa taangiga ku buufsadeen iyo baabuurtooda ku buufsadeen xaggii u guureen labadan nima markaas habma kontrol buu kontrol iyo lixdi aan laba gaashaan la sare laga dhigay darajadoodi la dalacay mugta laba gaashaan la sare laga dhigay kanna booliiska loo dhiibay kanna militariga loo dhiibay saas markay taa habeenkii lixdankii calanka la saaray habeenkii lixdankii calanka la saaray Prima Luca Luglio aa laba general loo dalacsiiyay labadoodi kanna ciidan markaas la yiraahdo
هبين كلولي واي مكلا دلسيها هي بيش أبريل أي لبا كنوا أسكري قرن أو لبا كنوا أسكري أقول الله دلنا يا حمر يا كل اللي سو قري لبا دكنا حالنا الوحري أو تجربة الديجري ماش هسيك وحريا مكاس واي مركل السيرجيت الناسيونال الصومال على الديجر مكاس إذا كان لقري السيرجيت الناسيونال الصومال على الديجر بابور تود مركاس السيرجيت أكو قري سيرجيت أكو قرن تاعي بابور تا عن حرية دي مركي عالم كلا ساري أو حرية دي لقاتي نمان كرير وقوي يا هيا نويمت أو سوسا نقدر من أف صومال يبغى يجاب النوك يعني مركز إرجعان أف صومال يعني درجة كل أفتليان الوش يجو ألف لها اللي بريم أجنتي سرجنتي سرجنت ماجور إسباتوري تن سوتا تنينتي تنينتي كابيتانو ماجور ساس لو يجعان أي أف صومال كده دي وحن داي يجري وار صومال كله ألف لي يلا ألف لي يصدع ألف لها حدق لي الله حدق لك كبت نم لها gaashaan le gaashaan la dhex gaashaan ay ereyadan af Soomaaliga ayaga keen baabuurtii isurjita ku qoreedna intay ka tireen 1963 ay inta ka tireen ay waxay ku qoreen waxay ku qoreen geedki muxuu ahaay waxay ku qoreen xogga marka af Soomaali ma jirin markaas meesha xogga ma haadi meesha lid h ay ka dhigan haa laga dhigana xogga ay qoreen xogga 64 dagaalkii aad Soomaalidu intaana reer Mariyoolida maraman joogan Allah arhay sirji tawahar warkiya ka dhuma hoogay inta qorteen ay dagaalkii ah hoogay hadda lugu la galeen asaas lugu qosli jiray dadku qosli jiray hoogada hoogada soomaalka naf Soomaaliga kan la far Soomaaliga laga barto dheerta tii la dhiyay far Soomaaliga la qoray inta korid intaas markaan ugu soo baxo xaggan markaad waxaan qodobka saddexaad oo ahay inaan duq magaalo kii ugu horeeyay bari la aasaasay 1904 la magacaabay ninkii sindikaha sindikada la Muqdisho nin Talyaani oo la dhihi jiray Carlaveco ahaayay xilkaas marka Carlaveco uu ahaayay xilkaas waxaa lagu wareejiyay nin Soomaali oo la yiraahdo Sheikh Jamal Soomaalidu ay u taqaan Jamal Jabshe وهي جمال جبشي وكل عدنا أنا عايزين شيء دوني جمال جبشي شيخ جمال شقده وقبطي أو بلا ويا واحد تاعي ما قال ما قارتين جيدا ووين أو جد كان كورس الصوم ولا إيو ما قال ده إنه ده حدين جيدا ووين وكبحايو بريا سال أبور كنت سأل بقول كنت أنا أفرتي على أبور بير جيداس جيداس هم أبوري شيخ جمال وحوي سميه مركا wadooyin kan la yiraahdo mutaqaana waa taqaaniin SYL-ka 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 wadada ka tagaydo isbitaal Martin gelis waa garateen wadadaas SYL-ka inta ka tagto isbitaal Martin gasho oo xafadaas isku rarana la dhigi jiray dad aad deganay dadkii laga jabsha xafadaas wadadan kaloo masaajidka ee Sheikh Abdul Qadir iyo guriga haweenka dhaxdooda marto oo ku dhacdo beerta nabada oo wadadaas ku dhacdo iyo wadada yoobsan inta ka tagto iyadana beerta nabada ku dhacdo oo isla wadadaas leesaga ku gelibdo iyo wadadan la yiraahdo VAGito oo wadadaas le ku dhacdo afartaas wado dadkii deganay iyo meeshaan godka biyaha fariistaan ma aragtay godka biyaha fariistaan oo degmada Xamarweyne dhawr aan ka saaray godkaas biyaha ay fariistaan iyo cinema Afrika meesha ku dhisan tahay iyo guryahan waaweyn oo Ibrahim online meesha ku dhisan waxaas dadkii deganaayo oo dhanaa inta la gacshay ah waxaa lagu aasaasay degmadan hadda la yiraahdo waa Bari oo Barigaas loo baxshay Village Nova Village Nova daas lagu aasaasay Village Nova markii lagu aasaasay degmadaas dhul cabir dhulkaas ugu horeeyay meeshaan buule eelay ka bilow ilaa irda afisyoni inta ka dhaxaydo aasaas loo cabiray haddana skora loo laabay asaa dhinacaas buurkan la soo aadiyo hodan xaggeeda loo dejiyey laakiin seven ka dambe lixdan iyo sagaalkii iyo konton iyo sagaalkii ayaa la cabir doona dhulkaasi xaalahan konton iyo lixdii ayaa dhulkan la cabiray waa beri
أنسلوتي أكيد بلا بعشي أيضو بلا جنوب اللي يقان نو كون سرال بقول كونتون إيه اللحدي إلا اللحدن كي بلا جنوب اللي يقان اللحدن كي مركي لقار إلا اللحدن سقال كي انت قد حيدنا أنسلوتي اللي يقان أنسلوتي إذا اللي يقان كعاق مركو رشي مقع واكب بدلي وبري وبحشي إلا هذا وبري اللي يقان مقع السد هذه قادة طوائد مداس وحن مقع عود ريق الله راح يستوى ورليلي ورت النبض اللي بعش ما قاعد إذا لكن صدق عن اللي من بدل ما قاعد أي كل شيء أي هستان كسر عمر كشيخ جمال شقده أو قبطي كل كاس بركو عبري كن سجال بقول كن تون أي سجال كي ودور شاتيمت دور شدي أو حاكو قول استي من اللي ده أحمد مودو حسين أحمد مودو حسين كل كان وحو عبري هذا يهول وداك لكان هذا اللي يرادو واسكو هذا الدرايو هذا اللي هالسكو هذا ديجري هذا تنا وحي وحي مجا عن هذا اللي يرانا شنيم هذا شنيم اللي يراه كتارلو ماشة أو له هاي اللي يرادو محمد سعيد عيو جنتلمان سواء الاتقان اسكلا شنيم هذا ماشة سوكر استي شنيم هذا اللي بعشي دجان كيو دنا هذا مركب مجساس وقبته حقيقة كنت شنيم هذا الدجنا هذا دجمدي مجا هذا تساس الوسي كسعة مركا جنيم هذا مركي هذا انت مركي ساس وعبر انتي وبدل وحال لوريجي من الذي جري عمر سترلين آسين دي كان قد هدن عمر سترلين وحو عبري قولول كان ووين او هدا آد لبر أفر كبلا وإلا هالكاس قولول كان او دميالها او كورنت بر كورنت او ووين يقولول كان سوق بعد كويا لو ترنت بر ترنت او ووين أو لولك دود شال عبري جرا هذا نوردن هول وده عبودا وعبري بوندير ودود شيء بدود شيء وعي تردش لكن لول كان ووين شق إنك هسا عبري إن اللي رادوا عمر استرلين أو سيندكي سدادة وحال عمر استرلين ماركو كده وحقد لود يبي نل يجري كي نديد أحمد يوسف كان يديد أحمد يوسف وحو عين البحر شغده وقبطي مقالة النلال كيدا أو مقالة كشدا قلوبه هاي كوس كوسا أو قد قدودا مركا النلال قد قدودا دب يشدا ويرلو دفتين ساسا عن لين أو لامبدان ديرو فلور چنتها أو عد عدو دير ديرتا لامبدها سوكو حري أسوكونا مقالة مقالة افتينش كو ميلو وحو سميه دب قديد دالان اي بيا كعبان وصاد تلور ديو يك سو داي لا عبو او سمي وحير وهاي لبا سنه جوج كان يدي احمد يوسف كان يدي وا كبحي احمد مودو حسين اكو سو لابته مثله احمد مودو اكو سو لابته احمد الا اديغا يي تدوب دي ميلها سو هاي كدي وها دكتور عيدروس ني ليرادو اقبتي اسو دكتور عيدروس هاي انقلاب كيابي مد ريفولوشني سغال بلوت انقلاب كيابي مد ملتريا بركاس لو ريك